in aad xanjo waqti badan ruugto khatar caafimaad ayay leedahay. Dad badan ayaa jecel in muddo dheer ay xanjada afka ku hayaan oo ay calaajiyaan, iyadoo dadkaasi ay leeyihiin neefmareenka ay u wanaagsan tahay. Laakiin culimada caafimaadka kuma talin in xanjada waqti badan afka lagu hayo oo la ruugo. Talada ugu fiican ee aad heli karto waa in aad muddo dheer afka ku haynin xanjada. Muhiim ma ahan in raashinka kadib aad cunto. Caafimaadka calooshaada ayay waxyeelo u geysanaysaa, waxaana ka dhalan karaa caabuq ama fayras dhibaato u horseedi kara caloosha. Ku darso daawada in aad xanjada calaajiso xilliyada qaar waxay keentaa calool majiir, waxaana ay kuu keenaysaa in ay ku dibirto caloosha oo neefi ay gasho, halka xanjooyinka aan macaanka lahayn ay calool furan keeni karaan. Dhibaatooyin kale ayay keeni kartaa xanjada oo aad muddo ruugto, waxaana ka mid ah in ay dhammaadaan ilkahaaga, gaar ahaan qaybta sare ama dabaqada sare ee loo yaqaano mina, oo waxa ay culimada caafimaadku leeyihiin ilkaha ayaa qorma, sida uu qoray warsidaha The Bubble Times la yiraahdo. Dhibaatooyinka kale ee la filan karo waxa ay noqon kartaa saameyn taban oo aan wanaagsanayn oo ay ku yeelan karto xasuusta, oo waxa la leeyahay xasuusta ayay xanjadu ka lumisaa waliba waqtiga dhow. Dhinaca kale, daraasad ay sameysay jaamacadda USADA ee dalka Japan ayaa lagu sheegay in xanjadu ay socodka u wanaagsan tahay. Marka aad socoto oo aad calaajiso, ay socodka kugu dhiirigelinayso, heerka garaaca wadnaha way kordhisaa, oo faa'iido badan ayay u leedahay dadka burburan oo miisaanka uu ka dhimayo. Laakiin halkan waxaa looga digayaa in xanjada oo muddo dheer aad ruugto ama aad calaajiso ay keeni karto khatar caafimaad oo aad u weyn. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan channel-kan subscribe, saar calaamada gambaleelkana furay si ay kuu soo gaaraan fiidiyoyada ama muuqaalada kale ee aanu duubnay ama aan hadda rabno in aan duubno. Share dhe oo sii faafay lana wadaag saaxiibada. Haddii aad faallo qabtana, commentiga hoose noogu soo gudbi.